maxkamadda gobolka Sanaag ayaa saaka xukuntay eedaysanaya lagu soo qabtay shixnad khamriya taas oo saarnayd gaari baraabugo soo ka diwaan gashan maamulka Budlaan waxana labadaasi eedaysanay oo isla saakaba la horkeenay maxkamadda gobolka Sanaag kadib dhageysiga maragyada iyo sidoo kale istifaaca labadaasi eedaysan halkaas xukunkoodi kaga dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Jaamac Awil Aadan waxa maxkamadda gobolka Sanaag u cadaatay in dambi la galay ayna galeen eedaysanayaasha maxkamadda hor fadhiya eedaysanayaasha waxa lagu xukumay midkiiba 4 sanoood xadhiga iyo ganaax dhan 3 milyan labada eedaysanaya ee kala ah Mubaarak Ahmed Saciid ina Xalimo Maxamed iyo Ahmed Maxamuud Xasan ina Xalimo Salaad waxay kale oo maxkamaddu go'aamisay in la baabiyo qamriga eedaysanayaasha lagu soo qabtay oo ah konton iyo lix dhalo oo qamriya waxay kale oo maxkamaddu xukuntay gaariga barabagaska ahaa ee lagu siday qamrigaasi in 400 shan la ganaaxo maxkamaddu waxay kale oo ay xukuntay ama ay go'aamisay in aan gaariga la siidin ilaa laga qaado cashuur kaas gaarigaas oo aan sharci lahayn ee Budlaan ka soo galay wax sharci ah aan wadanka ka haysan in aan la siidin ilaa laga qaado cashuurtii soo dejit iyo tii wada maristaba xukunkan waxa ay maxkamaddu riday 22-kii bishii koobaad 2022-kii waxa xukunkan ka furan rafcaan muddo 13 gudahooda cid aan ku qancin xukunkan maxkamaddu waxay xirtay sidoo kalena waxa iyaguna halkaasi geestooda ka hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Maxamed Jaamac iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sanaag Shiine Mire Maxamed khamrigan halkan iminka yaala ee lagu burburinayo lagu daadinayo ayaa lagu soo qabtay eedaysanayaasha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ama ugu amaanayaa taliye xigeenka ciidanka guud ahaan ciidanka booliska gaar ahaan taliye xigeenka booliska ee soo qabtay khamrigan iyo ciidankii la socdayba waxaan leenahay halka ka sii wada waa wax ugu xani waa wax ummada fasahaadiya waa wax dhibaatooyinka ugu badan keena waa wax dilka ka wax kasto dambiya kowaad ee fududaya waa kan waxaan leenahay dagaalka kula jirtaan khamriga ee kula dagaalamaysaan waliba aad baan ugu sii amaanaynaa taliye xigeenka oo khamri badan oo noocan kale soo qabtay maxkamadda hor keenay aad iyo aad baan gabanayn taliye ciidanka booliiskana waxaan halkan u marinaynaa ciddii mutaysata in la abaalmariyo oo hawsha ay qabatay lagu abaalmariyo inaad abaalmariso khadraadkan halka yaalla waa suntii dhalinyarada shiilkan soo koraya dee lagu sameynayay ma ogolaan doono khamri dambe xalay waxaanu howlgalka dhowr howlgal baanu sameynay dhowrka howlgalkaas oo ah kii moobilada barcabdi moobilada waanu ku soo gagabanay niman basdoolada caagista oo dadka habeenka ku ansaab gareya waxaanu soo qabanoo kale golo maandooriyaha xabagta cabba isla xalay kii saddexaadna waa kaan hor yaalla hadhiyo habeen waxaanu diyaar u nahay inaan ummaddayda ka badbaadino wixii foolxumo ku keenaya gabagabadiina waxay halkaasi maxkamadda gobolka Sanaag ay ku daadisay khamrigii lagu soo qabtay labadaasi eedaysanay ee la xukumay Cabdiraxmaan Axmed Ilser Star TV Ergab معروف كونستراكشن ريال استيت معروف كونستراكشن با دسمها كلا دوان بيلان وانا كوغو كافيدو كرينتا غريها او عن معروف كونستراكشن waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceergaabo waxaadna ka helaysaa dhisida dhismayaasha fooqiyada bangalooyinka guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kasta yihiin waxayna kugu nashqadeynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyay ee casriga معروف كونستراكشن ريال استيت waxaad sidoo kale ka helaysaa kireynta guryaha goobaha ganacsiga iyo wixii lamida sidoo kale waxaad halkaasii ka helaysaa injineer qabilsan la talinta dhismayaasha aan idin tilmaamay macruuf construction and real estate waxay ku taalaa dhinaca galbeed ee aflax supermarket ama kasoo horjeedka makhaaxida shaxan wixii intaas dheer ee faafayna fadlan kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda